gurceel waxa ay qayb ka ahayd 12 sano ayna dhaafay degmooyinka nabdoon ee ka badqaba falalka amni darro. Laamaha amniga ee dowladda federaalka oo haatan gacanta ku haya mas-uuliyadda amniga ee degmadan ayaa xaqiijinaya doorkooda iyagoo wada howlgalo si joogto ah looga sameynayo wadooyinka iyo xaafadaha qaybo ka mid ah magaalada. Howlgalkan ayaa qayb ka ah fulinta amarro dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha laamaha amniga ee mas-uulka ka ah degmadan sida taliyaha nabadsugidda ee Gurceel Dhamme Maxamed Gaanya Cabdulle iyo taliyaha booliiska Gaashaanla Daahir Faarax Axmed oo howlgalkan hogaaminaya ayaa si adag u tilmaamay in ujeedadoodu ay tahay badqabka degmadan iyo dadka ku nool, sidaasi daraaddeedna aan loo ogolayn magaaladan inay dib ugu soo laabato. Qof kasta oo horay laamaha amnigu degmadan uga musaafuriyeen sababo la xiriira amniga iyo anshaxa bulshada. Waxaa kale oo ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin dadka u safraya deegaanada ay joogaan Al-Shabaab ama ka soo laabanaya, iyagoo aan safarkooda ogeysiis iyo fasax uga haysanin laamaha amniga, kuwaasi oo laamaha amnigu ay sheegeen inay khatar ku yihiin amniga iyo deganaanta deegaanka sida lagu sheegay warkan soo baxay. Taliyaha amniga Gurceel ayaa sidoo kale bilaabay howlgallo la xiriira fiiqidda gaadiidka bacaha madow ee baansalka ah, joojinta qaadka iyo fulinta amarada caafimaadka ee lagu ilaalinayo faafidda xanuunka coronavirus oo xarumaha waxbarashadu qaarkood iska indhatireen. Taliyaha booliiska Gurceel Gaashaanla Daahir Faarax Axmed ayaa warbaahinta u sharaxay qorshahan amni ee cusub iyo amaradan ka dhaqan gelaya Gurceel. Cid kasta ama gaadiid kasta ama qof kasta oo doonaysa in ay aado goobaha ay ka taliyaan ama gacanta ku hayaan argagixisadu in ay la soo xiriirto laamaha amniga marka ay baxayso iyo marka ay soo gelayso. Cid kasta oo isku dayda in ay aado goobaha ay gacanta ku hayaan ama ay ka taliyaan argagixisadu in markaa laga qaadi doono tilaabo markaa ku habboon oo ay ka qaadi doonaan laamaha amnigu, waa inay markaa cid kasta oo aadaysa goobahaas waa inay markay baxayaan iyo markay soo gelayaan labadaba ay la soo xiriiraan laamaha amniga arrimo nabadgelyo awgeed ama arrimo anshaxuma darteed ama nabadgelyo darteed dadkii deegaankan hore looga saaray oo hore looga tarxiilay. Waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo dadka ka tirsan oo ku fekeraysa inay ku soo laabato deegaanka in aan loo ogolayn aysana marka isla markaana aysan ku soo laaban karin. Cid kasta oo hore looga saaray deegaanka sababo nabadgelyo ama sababo anshax awgeed inaysan deegaan ku soo laaban karin, hadday ku soo laabatana laamaha amnigu ay markaa la tacaalayaan kana hortegahayaan hubka sharci darrada ah. Waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha haysta hubka kala duwan oo sharci darrada ah in ay la wareegahayaan maamulka ama dowladdu ay la wareegayso ama laamaha amnigu ay la wareegahayaan hub kasta oo aysan laamaha amnigu lahayn oo la qabto ama la arko iyadoo la wato miraayadda madow. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan gaadiidleyda wata gaadiidka miraayadaha madow leh in cid kasta laba maalin wixii ka dambeeya cid kasta oo gaarigooda lagu qabto iyadoo uu miraayad madow leeyahay in laga qaadahayo tilaabo markaa ku habboon, isla markaana xilligaas wixii ka dambeeya gaarigii lagu qabto laga qaadahayo qarash gaarahaya $300 oo ah howlka ciidanka ama howlgalka awaamiirtii dowladda ka soo baxday oo ku saabsaneed inaan bulshada la isu keeni karin oo maaragtay sababaha caafimaad awgood ku timid dadka jibinhaya inaan ka hadalno ayaan doonaynaa. Dowladdu waxay soo saartay awaamiir ku saabsan sababaha caafimaad awgood oo ay ka mid tahay in la xiray xuduudka dalka aan la wadaagno dowladaha deriska aan la wadaagno oo aysan markaa ka soo geli karin waxa la yiraahdo qaadka ama jaadka. Waxaan rabnaa marka dadka doonahaya inay jabiyaan amarkaas oo ganacsatada jaadka ah, waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo lagu qabto ayagoo jabiyay amarkaas oo markaa jaad gaariga sida qofka sida iyo cidda markaa doonaysa inay soo geliso, waxaan u sheegaynaa oon meeshan ku wargelinaynaa qofka jaadka sida iyo gaariga waxaa la xirayaa hal bil. Sidoo kale waxaa markaa laga qaadayaa gaarigaas lagu qabtay jaadka hal fuusto oo shidaal ah oo ah howlgalkii ciidanka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan wargelino.
اسلامیر تاس نفتی داد که این چی بین هیه و فر هیه سکول دیو کله جامعه دیو کله اسکو ایمان ندارم که یعنی وحی مارکتی این شرکه سیمینار ها داد که اسکول ما دی سکینین دست سامین هیه این ایو مارکه وح امر علو فصحی ایسه چرینین ایو دن وحی کور گلینی نه این لگه قاضی دانه این تلاب کوه بون آنال اگلین این لسامیو سو ایماتینو خلامو شرر ما رکتی حق یعنی وحی وحبرشدی و ایدن آن وحفظ صحو دولت حق یه کسب بهن ایسه چرینین این ایسه چرین عید سوکینی کرته بلشده نوحان مرکا او باقی نه مادابه لشیگه هیو اینو عذر کاش از سوکرده هیو این یک باق سران خلام دا اما می دو وحبرش هن نقض اما سیمینار هن نقض اما شرکت هن نقض گروه ها مرکه چیوگان و کلان مرکه آن مهم هنین لگو مارمان آنو هنین بیحتان لگو مارمان و هنین ایسه مرکه گروه ها دیسکا بیحنین بلشده سه مارکت او باقی نه هیدن کن وسوگده ی سردون ک قرن ک یکو بولیس ک ایاسی و دجیره حولگل کن و سعودیتن ی صبح نمادی هر ایساک و جو و دگرعل و حنا لگو ارکی و دوین ک ایو و جوجین ی جدید ک هوبین ی نهضت ک ی عجب کسارن عبدالله ورسوم رابلی سومان لیستی فی گرعل